جيلا أورتا أما جورجشها أما أوركا أما هينكا نبص دو يقان وحل يلا أوركا حمل كسوق هذا لكن قلع ما قاضو أور البن وحق هذا حمل يعني علاس هذا لكن عين كده حدا كجحر الحدو عدو أو أو خاص ولا أو جيس نقطة أور كاسي حلس بوكشنا ده اللي بامغضا دلنتي أول دل... دل أما دلنتي أرليا جيبوتي يتوبيا يسومالي دجنيد ده اللي بامغضا

maskaxdu waxay soo celisaa fal qiimo leh ama habboon oo lo ah in ay qofkaasi wax qabsado wixii loo sheegayo wanaaggiisa ama horumarka uu ka jawaabo dhegta laakiin laydhawudalosha waa mid wixii ay maqasho dhinac kale ka sii daysa in badan markaa ayaanu hadlaynay in badan ayaanu wax tirtirsiinaynay in badan ayaanu lahayn dhallinyaroy meesha ka kaca oban sano kahor waxaa jira qoraallo aad u tira badan oo aan ku qawri jiray baraha bulshada adii lagu ogalgaraana adaad ka heli karaysaan waxaan soo qaadan karayaa qormo taxana ahayd oo la yidhaahdo dhalinyaroy miyaanu tashannaa mise waanu taahnaa abid yanii wili taahibaa socdo waxba laimoogalo waxba layi diidey waa lai xiray waa lai ducoduceeyey dhulkaygiibaa la qaatay baddaydii ma geli karo taahibaa wili socdo toban sano ayaa ka soo wareegtay qoraalkaasi maalmaha aan qori jiray haddaan intaa kaga sii gudbo maanta waaau gudagelaa abadd arimoodkooban oo barnaamijkyga gundigu ah marka oad waaadoonaya iaanka hadlo wamaxayalintadhaliyarlaga doon agacadhainyanimanmaadhalinyarnimadu Wa ma wax cirka ka soo dhacdo oo layska helo oo daleyn iska yaalla maheybad iyo aqoon iyo garasho u ilahay dadka siiya مجد أما وقت يمحل لمرا محيط هذا النير نمدو النير نمدو وحل هذا أقوم مدن قفك بالعدن كام ويلي كبر بق أما رجع يدمر بق قفك هذا النير وأرضي وقف وحبرته وقف معنى والبوح أصبيران وقف خروح يجاه يغيم يهيبد له قفك هذا النير هذا وقف أن قادن دلجا وقف أن قادن بهدلك وقف أن قادن سمع الدخدا. wuxuu u samaysan yahay ama ogada ama jirka ama maskaxdiisa dhalinyaradu ay u samaysan tahay inay dhiidhiyaan oo ay ka dhiidhiyaan wax walba oo bahdila sababtoo ah bahdilka adigoo da'yar kugu dhaca weynidaada wuu ku saameeyaa haddii marka yaraantaada aad ku barbaarto bahdilnimo hoos u foorar waxqabad la'aan dhiidhin la-aan haddaad ku barbaarto maalintaada afartan gaadho ama aad konton sare u dhaafto waxaad noqon hayim habacsan

lasoo bidhaansado oo aktiisa maganna laga helo martina laga helo dhalinyarnimada waa taa dhalinyarnimada marka maanta aynu haysano e, waxay u badan tahay qofku inuu gurigiis so, guriga hoyadii iska joogo waxbarasho tago ama ishol high ischool tago ama jamacad tago soo noqdo guriga hoyadii ku soo noqdo xagga laxooxdu usoo doonto hadduu haddana qada soo doonto yani hotelka iska tago iska soo shaaheeyo maqaaxida tago asxaabtiisa la doodo intaas kusoo koobantay dhalinyarnimaduna ma ahaidalinyarnimadu waa intii horen ka soo heeeeye ninka dhallinyarada ah ee ku noolgeyiga arliya jibuti iyo somaliya etobiyaninka ku nool waxa uu ku nool yahay waxa lo rajo. Rajo loo yaqaano rajo rajodu ma xumo laakiin rajoda waxay u bahantay in loo shaqaysto rajada haddaadan u shaqaysan oodan u dhabar adeegin oodan u dagaalamin oda waxaadan xajisan rajadaasi waxay noqonaysaa unfad ama wuxuu noqonayaa un hilaac bilig yidri unbay noqon rajaduna lama gaaro saan horeu sheegay haddayna qorsho lahayn qorshuhuna waxaa dhala o oo runtii rimiya ama bacrimiya waxa weeyaan waa himilada ku muuqata taasi waa kaalinta dhallinyarada dhallinteenna maanta marka waxaad moodaa إن أي سجيان مهدي ضد إركا كسر أو دب بدوتا أو ديار دوتا أو بدك كسر أو بريك كسر أو إركا كسر دعه أي سجيان وحد دولين أنا حسوسيو أو وياشين خرني هذه إيه إنه ويدرتي لباتون جو مرك إيشران وحياة هايان قاشم قط وحياة هاي كوب نور كإنت هلا أجد أركتين قعنك تجرأ إلا يمئسو إيه oo gudaha etoobiya a ama haadaama oo adsabo hoosteeda ah ilaa iyo meesha loo yaqaano buulaxaar oo magaalada barbero ku naban dhulka intaa le eg rag ka telinayay ahayn waxay ahaayeen rag fadhiya geedo iyo golayaal iyo aaga kala duwan oo aad u tira badan labaatan jir wax loo sheega maysan ahayn labaatan jir dantiisa laga maslaxa maysan ahayn labaatan jir loo tilmaamo cadowgiisu maysan ahayn labaatan jir gaajoonaya oo meel fadhiya oo wuxii uu cuni lahaa hooyadii aabbiyii ka sugaya maysan ahayn waxay ahaayeen laakiin rag warrankooga caaradda warankooga ku nool noloshay awowyaashey ku noolaayeen weli way jirtaa laakiin awowyaasheen way ka soo dabaasheen wayna ku mahadsan yihiin dhulka intaa leeg ayay difaaceen buuro leh bad leh dhesheegyo biyo leh دوحوين واوين دول بيرات معدن اي دفاع عين. لكن وحد ان ما انت واحد مودا ان انه كنول نحاي ان نحلك اي كاتغان اوغي واحين كا هانجلي اما اوغي يا فراد با سدا اها نحلكا سينو كنول وينو كا دقهال بدن نحاي وينو كا اقون بدن نحاي وينو كا غلغل بدن نحاي وينو كا تيرا بدن نحاي حدانا واخا ويه ما انت واخا ارغتاي واخا واخا ويان قف قف واخ كو درسنيا ام واخ بيلينيا inta waxaan ku darayaakalintanqaybtan oaad adduunyadu kama jirto afartan jir nin aafartan sano jira oo sugaya in la hoggaamiyo afartan marka aad jirto waa mar ay buuxdo garaadkaaga iyo maskaxdaada cudidda iyo xooggaaga waxqabadkaaga waayo aragnimadaada way buuxdaa haddui ilaahay caafimaad ku siiyey laakiin nin afartan jir ah oo sugaya in la hogaamiyo

inuu la loolamo ama uu la tartamo afartan jir wax walba qaadayo oo wax walba cunayo oo meel walba le anigaa iska laho badii kugu haysto waxboobayo oo macdantaadii boobayo oo hablahaagii habeen walba usoo dhacayo oo dadkaagii argagax gelinayo iskama dhicin karta dad abaydintahy ka bax abaynimada xoolka aad ku jirto ka soo bax banaanka kale awowgaa waddadii uu ku jeexay ee geysinimada lahayd ee aad dhulka intaale ku difaacanaysay mar ha noqon dabbaa dambasdhala dab ayaa dambasdhala ha noqon intaasanka leeya waxaandoonanan ka hadla waxa loogu yeeraa nabad adunkamaantaakunoolaa nabad kama jirto nabaddu horta sideeda waxay ku timaadaa nabaddu waxaa ilaaliya waa geesinimada ninka geesiga ah unbaa nabad heli kara nin aan geesi ahayn oo baradiisa iyo dadkiisa iyo maatidiisa iyo maxastiisa aanan u tashan nabad way ka dhertaa erega nabad

nabaddu marka waa daban nabadda dabinkaasay ku jirtaa yaa dabinka u haysta dabinka waxa u hayaan de ninka geesiga aha ayaa nabaddii gebigeedba soo dabay nabadda marka adiga aad sugaysid oo hadaad ku nooshahay jabuuti ama aad ku nooshahay ardul yani awdal iyo waqooyi galbeed ku nooshahay ama aad kunooshahay harowar nabaddan aad sugaysid ee ay reeraha kale ku hayaan waa maxay sideed ogu naaloon sideed ogu naaloon ood ogu raaxaysan oo aad ugu ledi nabad reer kale ama qabiil kale uu ku hayo markii la doono ayaa lagu ayaa inta lagu gebgabeeyo lagu xidri markii la doono ayaa baradaada la soo geliy canshuurtaada sidii doonaal loo qaadan aqoontaada iyo maskaxdaada iyo wixii aad baratay ayaa la maalayaa habeeniyo maalin kama dhiidiyeysid marka nabaddan aad ku sasaysaan ee aad haysataan nabad baanu haysannaa war nin raga ee jeefkiisa ku jirtaa nabaddan maalintuu doonu u ku xiri maalintu doonuu maxkamad beena ku saari maalintu doonu wukugu tia argagxiso tahay waad otihiwa dhaay dadbaborama gabile arsursiyaaga urtay jabuuti baa la geeyey waalayidhi waa argagixiso waa la jirdilay meel walba oofaha la gooyey markii dambena waaluuyidhiwaa lasoo daaye jabuuti kuba jooga sidalagu sameya hargesekubaogar onan kuson iyagoo baradooda iska joogao masaakiin is oo dadkooga iskala jooga la xiray haddii markaa ay nabadi jirto maxay arrintau dhacday dad baa guryahooga loogu yimidoo lagu laayay dad baa waddooyinka inta loo istaago lagu, lagu, la lagu gogowracay hablo ayaaliskuulaha inta looyinbaa guryahooga lagala baxa oo si doon laga yeelay nabadda markaa areer awdal ama gadabursi uu ku faanayo waa nabad ankaa marka waa nabad ula booco ku tukubaysa geedka boocada la yidhahdo waa geed aad u jilasan haddaad cuskato wuu kala chabay nabad ula booca ku tukubaysa ayaad ree gedo buursiyow ama reer calimaduluugow aad naawilaysaan oo aad hoos fadhidaan horaan u sheegay nabadda ninka geesiga ah ayay wax u tartaa laakiin nin fula ah oo aanan waxba iska dhicinaynin oo aanan ri gees ka ridaynin oo aan maalina diidhiyaynin nabad waxbauma tarto marka waxaaloo baahan yahay aynu u wadabaahanaa qooraansiga iyo jeedaallada iyo jalleecada iyo eegmada aad hareeraha u lalinaysaan iska daaya waxaad haysato ayaa ku anfacaya qofka aad tahay ku meel mar aqoontan iyo hibadan iyo garashadan iyo hal abuurkan aad ummadaha kale u hibeynaysa iska daa gurigaagaa kaaga bahan ooridaadaa kaaga bahan carruurtaadaa kaaga bahan ha ka dhalanaa dhex joog marka la leeyahay ha ka dhalana dhex joog marka la leyay waa maxay tahay yani wax walbo ilahay ku siiyo hiba ah iyo garasho iyo aqoon iyo xilkasnimo iyo waaya aragnimo ay ahayd adiga inaad ku meel marto ayaad nin kaleo saga u hibisa aa inaanjojin aakusoo gunaanadaa all aada xarig joogta ah cabsigelin argagaxgelin ayaa ka socota dhulweynaha arliya xalay waxaalaii sheegayaa dad ilaa toddobaatanuu dhawaad ah in magaalada buuraman laga guray inta loosoo daatay argagixisadai hargeysa ka timid ay dadkii argagixiyeen dadaasi sidii la doono laga yeelay xaquuqdoodii xaqi ay lahaayeen bila-aadanimadoodii iyagoo guryahoogii si nabada u hurda siay sheegtaannabad baan haysanaableyiiin loosoo daatay sidiidonana laga yeelay reer galbeedka marka ay qabsanayeen adduun weynaha waxay adeegsadeen falsafad ama aragti ah qaybi oo xukun innaga deegaankeenna waxaa ka jira wax la yidhahdo cabsigeli oo xukun dadka in la argagaxgeliyo la cabsigeliyo la handado loo cagajugleeyo la xukumo n waana arrin aad moodid inay meelo badan ka jirto ralliad yo dureysanaa marka arrimaha noocaasa waa in laga hor tago